Sonra Özgür senin. Okay. Ani ada Özgür senin o. Ada gibi bir ayı uysin. Vakarda mı yana? Ha, diğer var. Socdaa la isguursanayna hadaa gabar noqobaayo habeenkii marka isla jiifana subaxdii TikTok aso istaageysa macadaysa kuyan canug waa isirta gabar ba aheenin sallallahu rabbi helay cusubkii kalaga ciiray la la raacay indhaha arooskii mulaacay marka ari ari isguursanayna habeenkii ugu horeeyso saa amleeta life loo galaaya سرير توستين القلنا موبايل هاي كسر هاي مارك دتك واحد والبي مخلع الموقت واحد والبروي وقاعد يعني نعنا هنا قيلية فين كان كام قال الملاك هاي هذه اللي احنا شعورنا معنا برا وانت جت كلينا رتاي لا تعي مامب لا تناي عادي مامب يور بتاعه سكير نوشك gabar ahay oo original ah isku dagan wallahi ee fowd naga daqwin aanay fowd naga daari fowd aya ka tmak caarta ku dhisha markay bilisno no in shaqo loo soo maro laakiin yani waa shaqo aadan moodaabe TikTok shaqo aadan moodaabe TikTok ku dhex jira oo kula looya Soomaaliland daawin usoo la shaq ee haye buku tusayna gabar ahay maya maya si xalaal ku arka wax kan la ka marabo dadka bisa u sheega macnaha waxa dareen wax dadkan ay dareemaan aniga aan dareema ama qubbisa ku guuso ama aadaan u guuso laakin queen inaadan gabar ahayn macna ayna kan ay milku aynu yahay okay qof basira waan keg iska daayay qabiilkayga inta lagu guursado aniga dadkii markii la guursanay waa in qabiilka qabiilka aan ka dhistay xitaa sorry la siyaa waa waa ciyaarta ana ma kari okay okay ani ada is guursaneyno hada gabar ahaan weesidna waa ka dhamaayna ha diyaar waa socdaa la isguursanayna hadaa gabar noqobaayo habeenkii marka isla jiifana subaxdii TikTok aso istaageysa macadaysa kuyan canug waa isirta gabar ba aheenin wallahi billahi iyo talaahi wallahi billahi talaahi ku dhartay wallahi waa sheega wallahi waa sheega wallahi wallahi billahi talaahi waa sheega wallahi billahi talaahi sheeg babeen ana igu arostarta anna yaa waxaana galay socdaal adiga dadku waxay ku malayaan qaf caadi ah laakiin reer magaala tahay hadda waxa arata bebeenaate inaa gabarnimadeeda ku ogaato oo bebeenaate dadka ugu sarbeeqto ku yaan bolo folo ku ay tiroosa abi xamal idiyus ana cadeynaa ku ana cadeynaa ana hadda macnaa rabitaan guri ugu majiro ugu majiro laakiin waxaan aamin ani kaliye ma wallahi ku yana wallahi ku dhaartay billahi ku dhaartay ku dhaartay oo aanu kuma baroobeen fiiri aanu kuma baroobeen waa kaftanayna sax laakiin waxa aaminsan tahay waa kaftanayna sax okay waa kaftii waa kaftanayna sax ay waa kaftanayna hay ani kuma baroobeenin laakiin waxa dareen wax dadkan ay dareemaan aniga aan dareema ama qubbisa ku guuso ama aadaan u guuso laakiin queen inaadan gabar ahayn macna ayna kan ay milku aynu yahay okay qubbisa waan keg iska daayay qabiilkayga inta lagu guursado aniga dadkii markii la guursanay waa in qabiilka qabiilka aan ka dhistay xitaa sorry la siyaa waa waa ciyaarta ana ma kari magaani okay diyaar waa okay diyaar waa ha ku gooda ha ku gooda ha ku gooda ha ku gooda ha ku gooda
waxaan ku go'aa inaan gabar aan ahay aniga inaan arkaa ku qancaayo wax sheeg okay waa arkaysaa laakiin waxaa ku horeysa aa aragtida in shaqo loo soo maro laakiin ani shaqadaadan moodaabe tiktok aa ku dhex jiraa oo kula hadlooya soomaalina daawanayso maya maya si xalaal si xalaal ku arkaa wax kalena kaama rabo dadka bisa aa u sheega macnaha kadibna waa kala dhamaayeena ani adiga hiiraa dhigayso qabyaan hadda xaq u qarsoonaa qabay lugmaarkino adi aan le maarkino okay ani adiga aan isku qabsano dadka in aan adiga gabartay in kale u bayaaniyo okay shaqada ma isku xirto ay shaqada ma isku xirto diyaar waa laakiin diyaar saxdaan oo adina ku oo ku gabar bixiyo adiga ay gabar bixiyo la ku dhameeyna ha adraaliya tamo ha macna ina ogaado suuxdaaga markaa jafta markaa aan dhameeyo baaga markoo bariyo ina soo istaago dho ayey qofta si ay qaris lama kanaaniga ina soo istaago dho ayey soomaaliya raalli aan laga neeqdo qofta waxa waaye way adag tahay inaad dhowr raalli ka tahay okay okay diyaar waa laakiin baanka baa iga sheegtay kabaran se bankaaga sheega adaaba taagini maya waxaa la qabawaa la qabanayaa si anaa ku sheegay marka ari adi isu guursanayno habeenka ugu horeeyso maya saa camleta lif loo galaya sariirta hoosteeda la gelina mobeelka haye ku socod haye marka dadka wax walba ay maqlayaan moogta wax walba way ogaanayaan micnaha inaa qayliya siinka dadkaan la qalaan male aad lef na isu cunana macnaha barada maanta iga tagtijiina rabtaan lafta caadi maanbe lafta nay caadi maanbe baradi fiiri inoo socdaal fiiri ani waa idhihi kartaa hadhowti waxaa dhihi kartaa kuin canab ma ahan gabar aa gadaasheeda ka dhihi kartaa laakiin adeer xal camaleeti arooska lifeka dadka ay ka daawanayeen camal aa dhaceysa maxaa lif wax ma loo tusay laakiin sariirta hoosteeda la gelinaa mobeelka shanqar biseed maqlaayaan meel cidlaa ka qeeliya darta babaa qaaquuqu oo booja darto ya gabe ya gabe ya gabe ya gabe hadaa qeeli afkiiga darbaax macaa oo micno daru qeeliyo okay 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 may game hadda bilaabi rabnaa ani iid waxa dheeli fiiri ani adiga three game ani adiga three game kun iyo shan boqol okay idhegeyso ani adiga waxaa dheelaynaa three game hi or four game three game or four game bis shan boqol tonda building oo ku jeeda okay foorada waxaa kaa rabaa inaay uga socdaan cadda sidoo kale qortay tam foorada ha igu adkeenin foorada igu adkeenin okay
فارد بروخ هاي وقلن أوكي أوكي لا تلو ذا ألفنا سعودا لا سوق لنا ليه شو أو قبطان لها أنا ورشوت قبطان لها أوكي دير بجيم أما كلا سكوب بلنش سكوب بلنش حالي هلا هلا مريني هلا كابدي عارف اللي بيالي مروشا هاي سيدوك اللي بقرد أكي قاعد بقرتوين دي بلن عارف هادو يحمروشا لا بيالي استغفر الله عارف اللي بيالي مروشا هاي هذا مرايكن كوالك سوجي ذا جرمل كوالك سوجي ذا